الو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا السلامة وامام الصومالي. وحن دي شيقية الدنيا دن افكا بني آدمكو نلشة هالشي عجيبة الدن كان ميل بان كان نمت مالنا وانا الصعونا وقت ير ايانا الدن كان كن نولانينا وقت قا سيدا عاد نلشة ودورتو ما سيدا عاد وطلقشو sida aad adigu u dooratood u choose kareysato ayay noqonaysaa nolosh. Maxay ahaytay marka xoog lagu siiyay oo maskax lagu siiyay? Waxaa lagu siiyay waa lagu dhameystiray. Maskaxda shan wiil ayaa walaala noqonaysa. Shanta wiil iskuul baa la wada geynayaa ama shanta caruur grade 8 markii la gaaro high school bay wada aadayaan. Shanta wiil laba waxay go'aansanaysaa inay waxbarashadoodii wadato oo jaamacad ka sii aado oo shaqo toosu raadsato. Saddex waxay go'aansanaysaa inayna iskuul ka dhammayn oo ay mid waa ka ordaaya. Wuxuu go'aansanayaa inuu daraaga gado oo daraag dhiilar noqdo. Mid wuxuu go'aansanayaa inuu shaqaysto oo shaqooyin caadi ka shaqaysto waxbarasho iyo meel kore, midna raadin, midna wuxuu go'aansanayaa inuu gaamiska ciyaaro guriga fadhiyo. Sida waqtiga oo socda, shanta wiil ayaa labadii ay noqonaysaa waxbarashadooda wata shaqo wanaagsan helahayaan, guriga gadanahayaan, maxay toy gabdho wanaagsan gursanahayaan, gaano wanaagsan ku soconayaan, shaqo wanaagsan oo intaasoo dhanna ka bixisana ay helahayaan. Fakarkii noloshoodaba sidaasay ku hagaajisteen ay kor ugu sii soconahayaan oo shaqadooda intaa shaqaystaan meel kasii sarreysa marba sii gaarahayaan. Waa dad waxbartay. Wiilkii daraag dhilarka ahaa go'aansaday inuu daraag dhilarka noqdo. Abaarba meelaha horordaaya, subaxa dambeetana xabad baa lagu dhufanahayaa warkiisa ama jeel baa la geynahayaa oo laga yaabaa noloshiisoo dhanba inuu kusoo dhammaysto. Kii go'aansaday inuu guuraha meelaha guriga meelaha jiifjiifana laifkiisa laysinimadaas iyo jiifjiifkaas ayuu ku jiraya. waxaan mar kaaga sheekaynayaa qofka bini-aadmiga waxa uu go'aansado nolosha ayuu samaynayaa. Maskaxda bini-aadmigu waxa ay ku fakarto ayay samaysaa. Maskaxda bini-aadmigu waa sida beerto kaleeto. Beerta haddaad ku beerato galey iyo sisin iyo cambe iyo moos, waxaa kaaga soo baxaysa cunto macaan. Haddii aad ku beerto geedo suna iyo maxay ahaytoy daroogo iyo waxun, wixii aad ku beerto ayaa kaaga soo baxay. Maamaa nin waaysa oo guriga wuxuu yiri ninku waxa uu noqdaa waxa uu ku fakaro. Ninka kaliya maahan, qof kasta oo bini aadmiyi waxa uu noqdaa waxa uu ku fakaro. You become what you thought, what you think. Ma garatay? You become what you think all day. Qofka bini aadmiga wuxuu habeenaya maalin ku fakaro ayuu noqdaa. Qof 12 maanta wuxuu ka fakaraa iyo bari iyo bari dambe iyo yaarka taga yar kore. Xaggee ayaad qaaday sigaar ka heshaa ama aad qada firiya ka heshaa? Qofka wuxuu noqonayaa maskaxdiisa wuxuu baray oo ku beeray inuu shaxaad ku noolaado. Sidaa ayaa noqonaysaa qof wuxuu baray inuu noqdo maxay ahaytoy nolol yaroo iska raqiisa oo xamaali inuu ku noolaado. Xamaalkaasuu noqonayaa qof wuxuu maanta inuu maskaxdiisa ku fakaro fokusgareeyo inuu cilmi barto oo cilmi meel wanaagsan ka gaaro. Qofka dhaqtarka ah, wax kasta oo qofka nolol wanaagsan la gaaro, qofku waa wuxuu ka fakaray oo waqti geliyay. Qofka dhaqtarka noqonaya meeqasan u gelinaya inuu iskuul dhib badan taagnaado, markaas ayuu dhaqtarnimada gaarayaa. Qofka noqonaya intuu injineerka noqdo sidoo kaleeto. Qofka noqonaya inuu intuu business furto meel ka gaaro, waanu intaasoo saacadood geliyo, intaasoo sano soo wado soo dhiso, intaasoo saacadood kusoo khasaaro, fuduka ah haddana soo kufa soo wado. Markaa kadib ayuu businesski qofku ilbaxay oo adadag oo faa'iido ka gaaray noqonaya. Adduunyada wax kasta qofka bini aadmiga ah marka maskax la siiyey oo maskax caafimaad qabto lagu siiyey iyo lixaad, maskaxdaadu waa beer. Maskaxda haddaad qur-aan ku qarto, qur-aan baa ku qormahayo shaqadaad noqonaysaa. Maskaxda haddaad dhakhtarnimo barto,
dhaqtar bay noqonaysaa, inaad warlo noqoto dadka disha haddaad barato, taasaad noqonaysaa. Haddaad maskaxdaada 24/7 siyaasad ku fiiriso, siyaasad ka fikirto, siyaasi ayaad noqonaysaa. 12 maanta dhagaagay maskaxdaada, haddaad qabiil uga fakartood qabiil ku noqoto, waxaad noqonaysaa qabiilista. Haddii aad ku fakarto inaad horumar naftaada gaarto, ood maanta dhanba horay uga fakarto sidaad horumar ku gaadi lahayd, oo warka dhigaysataa warka businesska iyo horumarka iyo nolosha shaqada sida lagu gaaraa noqoto, horumarkaasay noqonaysaa. Haddaad dhigaysato maanta toolo dhan, ood maskaxdaada ku abuurto cilmi iyo inaad diinta barato, oo aad diintaas ku fakarto, ood ka dadaashood qabato, taamkaaga geliso, waxaad noqonaysaa qof diinta aada waxuga garanayo yaqaano. Maskaxdu waa beer, beerta wax alla waxaad every action there's equal maaragtaay equal maxay ahayto ayaa ka soo noqonaya outcome. Maskaxdaada wax kasta ood ku beerto waa sida beeraha kaleeto. Haddii aad maskaxdaada ku beerto inaad noqoto hooyo ilmo dhasho guri joogta, saasaad noqonaysaa weliga hooyadaa. Ilan taas ayaa niyadaada jeclayd, tiibaad helaysaa, aad ku noqonaysaa hooyadaa. Ilmaha korinaysa guriga fadhida ayaad noqonaysaa. Waa intaas ahayd intaad ku fakartay, intaasna ma dhaafaysid. Haddii aad ku fakarto inaad naftaada horumar u gaartood, naftaadana caawiso, qof kalena ummad kalena aada caawiso, naftaada horumar aadna gaarto, ummad kaloo badanna aad inaad caawiso kugu jirto, taasaa imaanaysa inaad naftaadana keento nafa badan oo kaleetana aada caawiso. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed sidaa aan u arkay maskaxda Ilaahay na siiyey 110 keliya haddaan si wanaagsan uma isticmaalno. Horta maskaxdeenoo dhan 110 baan isticmaalnaa, inta kalena waxaan ku isticmaalnaa unnecessary. Waxaan macno lahayn qabiil, waxaan macno lahayn iyo qabaa'il iyo xan iyo waala yari iyo bilwado iyo wax geediya umeelay ku geynayaan iyo wax faa'iido laga gaaraya jir. Maanta o dhan bolsh qabiil haddaad barato maxaad ka keenaysaa? Anat midda kale magaxa dad ku curyaanta ku luga beesho kuwanet malaayiin baa kusoo dhimatay, malaayiin baa rafujo ku noqotay, maxaa laga keenay? Natin. So that's the bullshit. Aad ka fakarto dadka horaato ka fakaro dhexgalay maxay ahaytoy, ma faa'iido maxay ka keenay? Waa inaad ka fakarto, waa inaad ka fakarto waxa maskaxdu waxa aad adigu waa beer, beerta waxaad ku abuurto ayaa kasoo baxaya. Isku day maskaxdiina inaad ku abuurtiin inay shaqaysato, inay horumar gaarto, inay nolol wanaagsan gaarto. Qofka maskaxdiisu nolol wanaagsan ku fakara inuu gabar qurux badan guursado, inay wiil qurux badan guursado, inuu maxay ahaytoy meel wanaagsan ku noolaado, inuu shaqaysto, inuu naftiisa keeno, nafta waalidkiis keeno, wuu gaarayaa. Waxa weeyaan wax waliba waad gaaraysaa, wax waliba waxa aad niyadaada adigu ku abuurto ayay niyadu samaynaysaa. Niyadaadaad ku abuurto inaan waxbarasho hor la aado, waxaasad dirtay baranaysaa. Darawalka niyadaadu waa adiga. Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxba ku siiyey waa ku dhammaystiray. Orod banaanka waxaad rabta ka soo qaado. Marka adduunyada naftani meelna way ka timid, meelna way u noqonaysaa, way u socotaa for sure. Waqtiga yareed joogto aqarana waxay rabtaa in loo shaqaysto. Adduunkana wuxuu rabaa in loo tubcado. Qofka adduunka haddii aad dantaada garato oo success iyo horumar oo aad ku fakarto adduunyada, nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliya haday kaa fiicnaan mid kale ay ka hor xunaan. Haddii aad ku tashato reer iyo caruur iyo shaqo, business iyo hanti inaad samayso, waad gaaraysaa. Waayo waa waxaad go'aansatay, maxay ahaytoy, waad gaaraysaa. Marka waxa weeyaan diintuna in badan bay inaogu hadasho oo inaogu sheegto maxay ahaytoy. Qofku kasta maskaxdaada waxa aad ku baramgarayso ayay maskaxdu samaynaysaa. Haddii aad midda kaleeta maxay ahaytoy, you get what you wish. Qofka beeda waxa aad niyeysato kula acmaalo biniya, nabiga ayaa yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan kula acmaalo biniya, wax kasta waxa aad niyadda gashato waxaasaad gaaraysaa. Haddaad maalin walba niyeysato inaad maxay ahaytoy qof cilmile oo waxbarta noqoto, kaasaad gaaraysaa. Haddaad maalin walba niyeysato inaad dhaqtar noqoto, dhaqtar baad noqonaysaa. Haddaad maalin walba
dhegaysato inaad noqoto maxay ahayto business person, businesskaasaad noqonaysaa. Haddaad maalin walba aada ka fakarto oo niyaysato inaad noqoto qof qabiil iyo bakhti iyo qurun ka hadla, waxaasaad noqonaysaa. Haddii aada noqoto inaad ka fakarto politician iyo siyaasad aad fiirsato, politician iyo siyaasad ayaad maskaxdaada ka abuurtay ood noqonaysaa. Haddii aada ku fakarto inaad noqoto maxay ahayto wax kasta qofku, qof walba choice-ka asaga iska leh, maxay ahaytoy maskaxdani adiga ilaahay mas-uul kaaga dhigay, adiga ilaahay matoorka ku saaray. Maskaxdani maskax cajiiba ilaahay ku siiyo, aada cajiiba. Maskaxdan waa beero kaleet, hadba waxaad adigu ku abuurto ayaa kasoo baxaya ku dhaqaaqaysa. Maskaxdu danka ma laha, wax aada ku shubto adigu, wax haddaad sisin ku abuurtona sisin baa kasoo bixi, haddaad qabiil ku abuurtona qabiil baa kasoo bixi, haddaad iska qaad ku abuurtona qaad baa kasoo bixi, haddaad sigaar ku abuurta iyo bakhti iyo wax kasii darna waxaasaa kasoo bixi, haddaad cilmi iyo waxbarasho iyo dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo maxay ahaytoy la raadisana halkaasaa kasoo bixi, haddaad shaqo iyo business la raadisana shaqada iyo businesskaasi aadaysaa. Maskaxdu hadba gudhiso shirkaad adigu u dejiso ayaad helaysaa. Marka waxa weeyaan, haddaad wishkarayso waa qof aad wishkarayso adduunyada inaad qofka ugu horumarsan noqoto, aqaradan inaad qof diinta uga gaasan oo shaqaysto noqoto. Maskaxda habeen iyo maalin aad ku celceliso ku fakarto, maskaxda waxa aad ku celceliso ayay qabanaysaa oo custom ka dhiganaysaa. Marka waxa weeyaan, maskaxdu hadba halka aad u dirto waxa aada u dirto ayay sameynaysaa, halka aadba usoo gaarto ay maskaxdu aadaysaa. Marka waxa weeyaan, ka fiirso ficil kasta ood samaynayso, ficilka maskaxda aada u sheegayso iyo waxaad maskaxdaada ku abuurayso aada uga fiirso. Wax walbana isticmaal maskaxda lagu siiyey, boqolkiiba boqol isticmaal. Haddaad qof walba maskaxdiisa boqol iyo sida u badan soomaalidu inay fakarta ma jecla, oo fakarka markaad fakar bilowdo way hawl badan tahay maxay ahayto. Laakiin waa waxaad u baahan tahay inaad maskaxda boqolkiiba boqol isticmaasho, ood maskaxdaada ku socoto, ood maskaxdaada ku dhaqato. Haddii aad boqolkiiba konton maskaxdaada adigu leedahay isticmaasho, maskax kale uma baahni, maskaxdaada kugu filan. Ilaahay maskax hantiya uun lagaa gadayn ayuu ku sii. Waxay yiraahdaan gaaladu, wax aad soo gadatay waad rebelays garayn kartaa, waxaad soo gadato waad haddana hadday ka halaabaan waad soo gadan kartaa. Laakiin waxaa lagu siiyey ood fariiga ku heshay hadday ka halaabaan ma gadan karto. Maskaxdu waxa weeyaan waxyaabaha ilaahay noogu deeqay, ayay waxa ilaahay noogu deeqay ugu qaalisan weeyaan maskaxdu. Haddaan maskax lagu siin qolof meel iska socdaa noqon lahayd sida dadka waalan oo kaleeto ama disabilityga ku dhasho kaleeto. Laakiin hadaa maskax alla ku siiyey, haddaada nolol ku noolaano sidii qof disabila u noolaato, daamaynis maskaxdaada maadan isticmaalin. Marka waxa weeyaan, adduunkan waa maalmo yar, meel baan ka nimid meelna waa u soconaa ilaa maalinta dhalanaa naloo sheegay. Please, qof walbo nin iyo wiil iyo gabar, nin iyo naag, waxa aad noqonaysaa waxa aad ku fakarto, waxa aad habeen iyo maalin ka fakarto waxaasaad noqonaysaa. Ma garat u fiirsada dadka balwadaha leh, qofka qaadka cunaay markuu hadda qaadka cunayo barik meeshuu ka heli lahaa buu ka fakaraya, sigaarka markuu cabayo wuxuu ka fakaraya sigaarka kale meeshuu barik ka heli lahaa. U fiirsada maxay ahaytoy dadka aan shaqaysan ee shaxaadka ku nooli, waxa ay ka fakaraan halka ay shaxaadkii kale ka heli lahaayeen. Dadka Afrika aan shaqaysanin oo taleefanada soo diraa, waxay soo alifaan baleenka kale ay lacag ku qaadi lahaayeen oo loogu soo diri lahaa. U fiirso qofka jaamacadda dhiganaya waxbaranayaay, wuxuu ka fakaraa casharka baritool iyo homeworki sida uu diyaarin lahaa, iyo semestarkan semestarka ku xiga sida iyuu kasii fakaraa halka uu gaari lahaa, iyo sida uu isku dabari lahaa, iyo sida uu noqon lahaa. Waxa weeyaan, markaa qof kasta oo bini aadmiyow ficil kasta ood samayso igualbaa kasoo noqonaysa, wax lamida ayaa kasoo noqonaya, laba laab ayaa kasoo noqonayo maxay ahaytoy ficilka aada samayso. Haddaad maskaxdaada
haddaad beer abuurto sisin ku abuurto sisin baa kasoo bixi, haddaad sun ku abuurto sun baa kasoo bixi, haddaad camba ku beerto cambaa kasoo bixi. Maskaxda haddaad nacayb ku beerto nacayb bay soo celinaysaa, haddaad jacayl ku beerto jacayl bay soo celinaysaa, haddaad ku beerto maxay ahaytay rusbagta iyo akhlaaq iyo xushmad, akhlaaq iyo xushmad baa kasoo noqonayso. Maskaxdu darawalkeeda waa adiga. Make sure maskaxdaada inaad horumar iyo wanaag iyo naxariis iyo wax adiga adduunkana ku anfacaya aaqradana ku anfacaya inaad maxay ahaytoy maskaxdaada ku abuurto. Waxaan kaloon idinkula talinayaa maskaxda boqolkiiba boqol, boqolkiiba konton at least inaad isticmaasha. Oo maskaxda ummadda Soomaaliyeeda 10% waddankana maantana la keenay, aada baynu nasiib badannahay. Wadamada North America dadka yimid opportunitiga taalla meelay taalla ma jirto. Niman waxaan ku arkay foorumagmoori magaalada tagsiga deganaayoon ka waday maalin walba loo qara, ayagoo North America jooga loo qaaraamanayo kiradooda. Niman maalin walba waxaan arkay qadada ay cunayaan deyn ku qaadanaya. Waxaan soo arkay rag fara badan oo maxay ahayto noloshii kale oo dhan intay soo gabeen, ayagoo jaamacado loo soo diray Soomaaliya oo jaamacada barteen, maxay ahayto taksi kusoo aruureen oo taksigii haddana markuu maanta ordoo soo shaqeeyo qaadkii intuu soo shaqeeyo iyo sigaarkii meel god oo qaadkii bilaada lagu cuno galahayo caa oo dhan halkaa ku jirayo, caa oo dhan halkaa lagu caayo, caa oo dhan halkaa ku rafaadsanya, suuxana waa seexanaya. Markaasa maalin walba kiradii taksiga loo haystaa. That's not life. waxaad arkaysaa niman maanta ordo soo shaqeynayo lacagtay soo shaqeeyaan baarka khamrada la tegaya oo ku dhammaynaya. Waxaad arkaysaa odayaal duqduqoobay caruurayo reeraale oo maxay ahayto maantoo dhan shaqeynaya shilkay soo shaqeeyaan kasiinada gaablin ku ciyaarayo. Marka waxa weeyaan all of those people they're not using the brain. Waa iska socdaan xoolo matiid, xoolaha iska xoolahaaba brainkooda garanaya meeshan maxay ahaytoy ee cawsku ka jira iyo meesha biyuhu ka jiraan. waxa weeyaan qofka bini aadmiga ahow ilaahay wuu kugu mana sheeganayaa maskaxda uu ku siiyey. maxay ahaytoy islaamnimada lagugu darayna waabay kuusii dheer tahay, waa kitaabka islaamka aaqariya adduun saad u noolaan lahayd buu kuu sheegayaa. Bliis sidii xoolihii u noolaanine maskaxdiina isticmaal, maskaxdiina waxa aaqariya adduunba wanaagsan ku xug ku taliya faa'iido iyo horumarna ku fikira. maxay ahaytoy maskaxdaadu laakiin haddaad faqrinimo maskaxdaadu aad tiraahdo faqrigan weligaa kama baxaysid, weligaa kama baxayso. haddii aad tiraahdid qof faqriyo naftiisana barya iyo silicba ku noolaada adduunka aaqarana wuxuu sadaqaystaa kama horeeya. maxay ahaytoy qofku isaga waxbarasho opportunity helayo hadduu jaahilnimo go-aansado, jaahilnimadaasi ku tolay ku jiraya. waxa weeyaan qof walba halka aada joogto haddaad u samarto maanta toole ragga ninka ugu horumarsano waa ninka afar labaatan sano soddon sano dhaktar labaalanka labaatan sano dhadhow iskuulka, ninka dhaktarka oo labaatan sano iskuul dhigta, laba iyo toban sano iyo sanadka gidhigaar dhanka saddex iyo toban sano, markaasay toddoba sano dhaktarnimaa markay qaataan, haddana waxay qaataan saddex sano ama lix sano takhasuska kaleeta. haddii uu dhaktarku noqonayo neurologist ama uu noqonayo maxay ahaytoy dhaktarka maxaa la yidhaahdaa dadka suuxinaya ama uu noqonayo dhaktarka dumarka ama dhaktarka caruurta bidaatrisadbaku ku taqallusayo sakayatra hadduu noqonayo 7 years oo medical doctor markuu qaato, markaa kadib haddana takhasuskii dhowr sano kale ah ku qaadanaya. saaxiibkaygi ninkanu frendska ahayn dhaktar jack ayaa sidaa ahaa, maxay ahaytoy 7 years dhaktarnimo markuu qaatay ba haddana qaatay maxay ahaytoy anastasia sida loo suuxinaya dadka saddex sana uu haddana qaatay saddex sano kaleeto sida dadka daraaga loo caawiyo loola hadlo sakayatriga la hadlo dadka daraagaysa. marka waxa weeyaan ninkaa marka hore tan rcmb buu ahaan jiray boliiska Canada, markuu caruur dhalaybu boliiska iska bedel. marka qofku waxa aad go-aansato ayaad noqonaysaa. qofka bini aadmiga ahow noloshaadu waa inay hore u socoto, noloshaadu waa inay korto sida jirkaagu u korayo, noloshaadu waa inay u korto, dhaqaalahaagu waa inuu u koro, wanaagaagu waa inuu koro, cilmigaagu waa inuu koro. haddii jirkaagu kaliya koro nol dhaqaalahaagu korin oo aan cilmigaagu kordhin, waxa weeyaan uu noloshaadu mar waagi ku baryaba sii fiicnaanaynin waxbaa kaa qaldanaysa. hagaaji
adaan dadaalaynin. Haddaad hal meel wad taagnaatood hal meel istaag ku noqoto, taamins adaan dadaalaynin maskaxdaadina shaqaynaynin, maskaxdaada ka shaqaysi. Don't settle for less. Maskaxdana alla ku siiyey, maskaxda diyaarad samaysay baa kugu jirto, maskaxda dayax gacmeed samaysay kugu jirto, maskaxda waxaa dawa adduunka aragtay dhaqaatiir samaysay kugu jirto, maskaxdii daaraha ameerika dhisay istay baa kugu jirto, maskaxdii badaha birijada ka kordhisaysa kugu dhex jirto baa ilaahay ku siiyey. Sam human being maskax baa gidigood la siiyey. Qof walba waa maskaxdiisa sida uga shaqaysiiyo iyo ha uu dadaalo maskaxdiisa u fikaro u isticmaalo. Qofka bini aadmiga waxa uu ku fikaro ayuu noqdaa. Hadduu qofku fakar la-aan noqdona waa neef xoola ah. Xoolaha naf adduunyaa qaara midna ka fikirino maxay ahaytoy xoola meteed la qalanayo adduunkan. Meelbaad ka timid, meelbaadna u socota, nafta kugu jirta meelbuu ilaahay ka soo qaaday. Barti waana noqonaysaa oo ilaahay bay u noqonaysaa. Marka waqtiga yar naftan waa meel baa ilaahay ka naftan meel baa ka timid meel bayna u socotaa. Waqtiga yar iyo hilmaamin iyo don't waste your time. Hadumin waqtigaaga xisaabta lagu keenay adduunkana. Qof waxa nolol iyo wanaag tabcada oo awlaadiisu future iyo wanaag iyo waxbarasho iyo aqoon iyo cilmi iyo hanti iyo sida nolosha loo noolaado cilmi ay ka dhexlaan aabahay baa yiri noqda. Maxay ahaytoy adduunkana aqarana mid idin anfacda maskaxda inuu ha noqoto. Warax neefka xoolaha ayaa garanaya meesha abaartu ka jirto, ka kaxee reer aan reer ka taga wada aragtay xooluhu. Waanagii idiin sheegaya shimbirta giiska ah, barafku markuu kanada kasoo da-ayana Mexico iyo California aada, markuu kasoo dhammaanayana way garanaysaa halkaanay timaadaa. Markaasay caruur ku dhalaan, caruurtoodii u koraabay haddana hadhow ogaso markii la gaaro safarkii bilaabayaan Mexico ay aadahayeen. War neef maalkii giis waa dowro fara weyn baa garatay meesha barafku ku da-ayay ku qaboobahayaana kaaga dhimanayaan caruurtaada ka kaxays. Aawa adiga maskaxdaada human beingkayd seed ku hurdaysa caruurtaada oo gaajaysan, seed ku hurdaysa adan qada iyo quraaxaysan, xooggani muxuu ku qabanayaa? Walaal, qof walbo ama dal joog ama dabad joog, inaad shaqaysato maskaxdaada ka shaqaysa, inaad shaqaysato oo aad dantaada aqoonsato oo aad kibirka iska dayso oo aad qof naftiisana keenay aadna maxay ahaytoy hadduu mas-uuliyad qaadayna mas-uuliyaddii kasoo baxay noqo. Taajirnimo ka weyni laxaadka ma jirto bini aadmiga. Maxay ahaytoy maskaxda ka shaqaysi gacmaha iyo xoogga feeraha weyni waxba ma tarayo haddii aan maskaxdu shaqaynaynin. Please 10% maskaxdiina ha yuus karaynine, 50% maskaxdiina iyo 78% haddaad isticmaashin adduunka oo dhan baad ku qabsan kartin oo diyaaradaad ku kicin kartin iyo wax walbaad ku samayn kartin. Waxa weeyaan maantay toolo ummadda Soomaaliyeed special ragga qof nin waliba maxay isku dilayaan, nin waliba wax fariyu raadinaya iyo wax la qaato iyo wax la xaday iyo wax maxay ka dabadibay ka wada noqdeen bikaas shaqada loo samrayo ma rabaan ragga Soomaaliyeed. Ummad fudayd lagu imtixaabi maan gedigood waxaan arkayaa habar kanada ka tagtayo hadda meel ka raadi tibaal kasoo hadlayso lahayd xildhibaan baanu taagna waayaab. Waxa weeyaan xildhibaan maqa qof Soomaaliyo maxaad xildhibaan 20 sano kanada joogtay sida canabka ogta ay Soomaaliya xildhibaan qofka wadankii dadkii wixii ka jira og baa noqon kare. Marka waxa keenayo kanada in laga dibadaa laga shaqeeyaa la rabino kadib waxa noqdo dhan waxay wada noqdeen waxay raadinayaan lacag firiya hadal inay ku qaataan oy marma YouTube iska furtaan YouTube baaba hadal lagu qaadanayaa lacag. Hadda YouTube maalin walba in la tago la rabaa baarlamaanada iyo xildhibaanadii Soomaaliya maalin walba in la tago lama rabo lacag beenbeena iyo laaluush iyo bakhti in la iska furtaa la rabaa. Maxaa weeyaan ma garanayaan qofka North America intuu ka tago dhibaha iyo dadka wadankii joogo dhibaytaysan aan choice-ka kala lahayn oon baasaboorada lahayn aad baan uga yaabaa opportunity-ga ka qaadanay. Midda kale qofka dabadahan muddo jooga nolosha experience-ka uu qofka wadanka jooga ay u leeyahay iyo dhibku soo maro usoo dhabar adaygay malah maxay ahaytay. Marka opportunity-ga hadduu qofku maskaxdaadu adoo North America ku nool maskaxdaadu aad Afrika dadkii masaakiinta oo joogay opportunity-ga ku cariiri aad u tagto kaas dabadahaad ka timid waa fool xumo. Sidaasoo kaleeta ayaa maskaxda gadaal ku celinaysaa. Haddaad fiiri Axmed Xuseen Kanada wuxuu ka yahay wasiirka migrationka, iskuol buu dhigtay, waxbuu bartay, inuu wadanka madax ka noqdo niyeystay, maskaxdiisa u sheegay, wakaasaa baarlamaanka ka talinaya Ottawa. Daadis waxay ku sheegaysaa
قفكم مقابل كلا يرو محي تكوح برشو كجسور رئيس وطنك ما أنت ملاك على طالون وحي قبتين وحي ترينجر قفكم مسكح ديسة إنه دسة بلين قرايو مسكح هذا حكتو وتشد قصة حدا يكو يكتو وطنك أو قال عن مسكح من هاد بمال ولا حطوا وحهم كل حطوا بل وضع كل حطوا تاسا فري امبورتنت تاسا ياد مسكح هذا مالكو جارسين كرتا مسكح دي أدو نورد أمريكا أبرتونيتي كتالا إلهي كسي أدو نقطة صوماليو dadka hagi ku cariirida nolosh waxa weeyaan ma ahan qod mushaarka ka raadisa Soomaaliya waxa weeyaan dadka ambaasaboorada haysan oo shaqada kala haysan ee dalki inta uu soo sabrayeen oo soo dhabar adeegayeen kaas dabada had ka timid kaas inaad ka cariiriso taad is maskaxda gadaal ku celinaysaa waxa weeyaan wadankeena waa burbur dadka joogana inta la barto u tigeesh marka aad qof normal tahay brainkaagu shaqeynayo waa inaad wax ku celisaa oo waxad ku caawin karto ku caawisa dalkaaga oo yamaane adiga passport ka haysto opportunity ka haysto waa waxa maanta Soomaali siyaasadinteeda haysto dhimiye inaad inta noqoto dadkii masaakiinta korkooda la isku qabsado hunguri laga raadiyo because that is the brain ka aan shaqeyno gadaal u socota marka brainkiinu maskaxdeenu ay gadaal u soconin qof walba horay u soco qof walba horay ka fikir qof walba naftaada haduu ku fikir you become what you think. Yeah, you will become what you think all day. معلوم بحد كيف فكرت نسا ولا بس كحدين نمت هرمر يوناك ينول مداكسن كيف فكرت نقد بس كحدين أنا 10% استعمالني 56% استعمال أدون كنا بنبعد سكالات ملو البعض عبرتوني ده هذا جيس هذا جارسة هاي هي توي كا ولا ليال السلام عليكم إن إلهان عمر وهكبر يرم على يرى waa hooyo arur maxay eeyto example wanaagsan bay u tahay hooyooyinka arurta leh ku aan bay gaartay niyada waxay gashatay one day inay ka taliso aan maraykan watamante tan white house way ka talinaysaa dadsu waxay ku sheegaysaa maskaxdan waxa aad adigu aad ku fikirto oo aad adigu u dirto ayay sameynaysaa waxa seen xoog ka saaraysaa maskaxda bini'aadmigu waa farshaar magarat waa mid afaysan halka aad goomis dimeeshaad rabto inaad ku goyso ayay goysaa halka aad rabto waxaad rabtaa inaad ku jirtay goysa waxaadan u dirin ma sameeyso something maskaxdaadu waxa aad u dirto iyo halka aad u dirto ayay aadaysaa maskaxdaada nolol wanaagsan oo adigana ku anfacaysa ilmahaagana anfacaysa adduunyada qarab ku fikir future-kaada taa maskaxdaada ka shaqaysi adduunka dadka horumariya dadka cilmiga leh dabagal oo raac oo fiirso oo ahead meel kor ku fikir لكن مقدير 10% مسكحة دو مركات كيف كرسيسو 10% وحادو يربي أركيسا لكن مسكحة 70% شهر مركات استعمالش وحي أركيسا كاميرا دوينك كبدات أدون كورن بي أركيسا أبرتونتي إي جانس بدن بي أركيسا وحانا دو كلات لنايا قفل بقو صوماليو وحاويان بفور أينان هبل يهبل قفكالي بدل كفارن نفتينا أيوني بدل نفتينا نباشن كأمبر نفتينا قفل بقو بر maskaxdaadan meel wanaagsan ku jee maskaxdaadan sun iyo daraago iyo qaad iyo qamr iyo qabiil ha ku beer iyo waxana dunida qartoona ku anfacaynin iyo sidaad naagtaada u dabagal lahayd iyo ninkaagood ku qarib lahayd reerkaaga ee ku daba fakarin iyo in loogaaga waxaan macnaheyn maskaxdaadu higher position ha ku gaarto adiga iyo ninka dayax gacmeed ka sameeyay ninka diyaaradda sameeyay ninka dawada sameeynaya waxaa inta kamada fiicdan inuu leeyarkan adduunka qarxinaya sameeynaa qofna wuxuu sameeyay dawad dadka lagu daway qofna inuu leeyarkii dadka leeyuu sameeyay qof waban buu gadaaya qofna wuxuu gadaaya waxa ay tahay dawadii dadka lagu dawaynayo cudurrada dadka daweynaysa dadku ku noolaanahayeen dadna wuxuu sameeynaa choice buu sameeyay hubki dadka leeyney dad isla maskaxda waxa ay ku sheegto yaa maskaxdaada waxa adigu geliso aya noqonaysa please maskaxdiina wax wanaagsan galiya wax wanaagsan u sheeg waxaad noqonaysin maskaxdaadu waa beer beerta waxaad ku abuurto ayaana ka soo baxay shurba maskaxdaada inaad wax wanaagsan ku hays aan ku shubto waxaana noqonaysa qofka aad ku fikirto inaad noqonaysaa nolosh choice ku adiga antaada ku jira qofka aad ku fikirto adigu maskaxdaada kaga fikirsiisid aad ku dhaqaaqdo maskaxda wax badan haddaad ka fikirsiiso waxaad u dirtaa ku dhaqaaqaysa laakiin haddaadan ka shaqaysin 10% gaasi arkaysa nolol ka weyn iyo nolol ka fogna ma arkaysa maskaxdaada open indhahaaga open
أدون كرنا إلهي بعسكال أضاء سكالي أبرتون تجمل وناكسن كرات والسلام عليكم.